gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka saaxil oo ay weheliyeen garsoorayaal ka howlgala maxkamadda gobolka iyo degmada berbera ayaa maanta si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay xafiiska maxkamadda rafcaanka ee gobolka saaxil. Waxay ka hadleen dhul khilaafkiisu maalmihii ugu dambeeyey uu ka tagnaa magaalada berbera oo laba dhinac u dhexeeyey, waxayna sheegeen in aanay maxkamad ahaan aanay shaqo ku lahayn xukunka dhulkaasi balse lagu soo kala xukumay maxkamadda khilaafka dhulka ee degmada berbera. waxaana uu sheegay in xukunka fulinta oo keliya uu soo gaadhay maxkamaddaasi. gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka saaxil cabdirashiid duraan oo arrintaasi ka hadlayay waxaa hadalladiisii ka mid ahaa: waxaan maalmahan taagnaa ishii ka taagnaa arrin dhul oo ka dhexeeya laba dhinac oo ku muransanaa dhulka soo horjeeda halkan la yidhaahdo dekedda dhinaceeda kasoo horjeeda u dheerkan la yidhaahdo Demon. labada dhinac dacwadooda maxkamad intay isugu yeedhay ka garnaqday horta ma jirto, ama maxkamad gobol ha ahaato ama maxkamad sare ha ahaato ama maxkamad kale ha ahaato, waxaa ka garnaqay guddida ka garnaqa khilaafaadka dacwadaha dhulka. waxaana inoo bayaamiyey sidii ay uga garnaqeen garsoorihii gacanta ku hayay dacwadaasi ay fulinayay. dacwaddu marxaladay martaa, markay ka garnaqeen ay go-aan ka gaadheen dacwadaas waxay ahayd inay maxkamadda sare tagto oo maxkamadda sare guddida ay go-aankooda eegaan, dib u naqdiyaan, ay baadhaan guddidaas hadday dacwadaasi khalad u soo qaadeen ama ay khaladaad ku arkeen la dib ugu soo celiyaan, go-aankay doonaan bay ka gaadhi karaan. guddidii ka garnaqa dacwadaha dhulku waxay soo gudbiyeen dacwaday leeyihiin qoladaha loo fuliyo dacwadda, sababna waxay uga dhigeen waxa ka dhacay muddadii ambiilka. waxay maxkamadda u soo gudbiyeen jaraa'idkii ay ku baafiyeen dhinac laga guuleystay oo dhowr ah, waxay u soo gudbiyeen qoraallo kale oo idaacadda radio Hargeysa ay u direen oo lagu baafinayo dhinacan laga guuleystay imankii cabanaya. maxkamaddu markay heshay dokumentiga iyo qoraallada waxay weydiisay su'aal ah: xukunkii aa gaadheen muddadiisi ambiilku may dhammaatay? qoraal bay soo qoreen, qoraalkii wuuna horyaalaa imanka, ay leeyihiin dacwadaasu way naga dhammaatay, waa dhaqangal, maxkamaddii sare umay gudbin, ha la fuliyo dacwadaasu, ha loo fuliyo cidda xaqa leh, cidda xaqa leh ha loo fuliyo. garsooraha simaha gudoomiyaha maxkamadda gobolka ee xilligan joogay maxkamadda gobolka ee maxkamadda sii maamula markuu helay xukunkii guddiga ka garnaqa dacwadaha dhulka ee uu helay caddayntii ahayd in dacwadaasu ambiilkeedii dhammaaday ay gaadhay una bislaatay heerkii fulinta, dacwad fulin uu ka furay maxkamadda gobolka. markii aanu wareysanay shirkan jaraa'idna wuxuu ka sheegay in dacwadda fulinta ah brosijaradii ay maraysay oo dhan uu maray oo uu baafiyey, uu dowladda hoose qoraal u qoray, uu idaacadda radio Hargeysa qoraal u qoray, in ay ka soo qayb galaan ay isdifaacaan, ay yidhaahdaan is-hortaag wax la yidhaahdaa u bannaan dhinacan laga guuleystay, ay yidhaahdaan dacwadayada markii la xukumay maanaan ogeyn, dhulkan la fulinaya annagaale, xukunkaasoo baxay waa sharci darre, garsoorow naga jooji, may odhan, mana iman maxkamaddii. dee xaakinku markaa wuxuu ka bilaabay bishii saddexaad bay dacwadda fulintii soo gashay, bishii sagaaladna wuu fuliyey, bishii saddexaad ilaa bishii sagaalaad lix bilood baa u dhexaysa, lix bilood buu dacwad fulinahay uu gacanta ku hay, uu ciddii lahayd la doondoonay sugay. cidda khaladka ugu weyn gashay waxay ahayd ciddii xaqeeda difaacan lahay oo aan maxkamadaha iman, qolada ka garnaqa dacwaduhuna waxay sheegeen inaanay u iman, gudoomiyihii maxkamadda kusimihiina wuxuu yihi inaanay cid u iman buu sheegay. waxa keliya u bannaanay marka waxay noqonaysaa in dee xukunkan hor yaalla ilay muwaadin kaloo xaq leh baa hortaagan oo le xaq baan leeyahay inuu xaqiisa u fuliyo. dhulkan uu khilaafkiisu cirka isku shareeray maalmihii ugu dambeeyey ayaa hadda la sheegay in ay soo faragelisay xukuumadda Soomaaliland iyadoo dhexdhexaadinna u wada labadii dhinac ee isku hayay dhulkaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliland, Berbera.